halka ilaahay waxa uu noo sheegayaa in bini aadamku ay jahliga la soo dhashaan halka xayawaanka kalena cilmigii aqoonta ay la soo dhashaan. Shimbirtu qaabka aqalkayga ay u dhisato may school engineering bay uga baxday mise way ku dhalatay? Maliga jawaaba waxay ku dhalatay. Geedaha u fiirsada shimbiru laanta ugu jilicsan bay ee cushkeeda aqalkayga yar ka dhisataa, laanta ugu jilicsan. Beri anigoo masaajid meel tuulo baadiyaa joogo geed hoostii aan xalaqada ku hayno ayaan u fiirsaday, markaa shimbirihii baan eegay iyo geedahay samaysteen waan ku halkaa ku samaystay. Marka odayaal nala fadhiyay oo reer miyi ahaay oo aad u yaqaana dhaqanka reer miyiga ayaan ku yidhi shimbirtu laanta halka ugu jilicsan sababta ay geedka uga samaysatay ii sheeg baan ka yidhi aqalka uga samaysatay. Wuxuu yidhi waa defaas, waa difaac, waa difaac. Qambaarka tukaha soo mataqaanaa qambaarka ayaa ukunteeda ka cuna buli maskuna intuu laanta soo raaco ayuu iyada dhan yaa meermiheegu ka cunaa. Marka halkaasi waa difaac. Qambaarkuna ma dul fadhiisan karo uu la dhacayaa, maskuna halkaa ma soo gaadhi kara buu kay yaa baray cilmigaa. Marka ilaahay baa baray, iskoolna kamay soo bixin, jaamacadna kamay soo bixin. Aqoonta qaabkii aqalkeega u dhisanayso ee ilmahaygaa u difaacayso ilaahay baa ku ilhaamiyo way la dhalatay. Tayib, aqalka shimbiruhu, aqalada shimbiruhu saasuu u foorraa, sidanay u gashaa, sidana waa u dhex fadhiisataa, sidanay u gashaa, sidana u fadhiisataa. Waa maxay? Waa biyashu. Aqalka roob kastoo daabiya ma galaya bal uu leeyahay. Innaga injineeradu sanawaad dhan bay aqoontaa soo bartaa sida qaabka aqalada bildhinada loo dhiso, laakiin iyadu aqalkeeda sida cadowga uga difaacaysa dhasheeda biyihii roobka geli lahaan ay uga ilaalinayso, jaamacadu gumay soo bixina aqoonta way la dhalatay. Lidaalika bini aadamku jahli bay ku dhashaa xagga xayawaanka kalena aqoonta nolosha ay noolaan lahaayeen, qaabkii u noolaan lahaayeen aqoonta iyagu way la dhashaa. Dhurwaaga waa taqaanaa markuu neefka ay dilaan baktigan waa iska cunaa, laakiin dhurwaaga u fiirsada saxaradiisu waa cadaan. Ha caddeeyey waa nuurad. Waxaa la yidhi dhurwaagu baktigaasuu cunayaa. Baktigu waa jermis, waa mikroob, dirxigii wax walba uu cunayaa. Isla markaana wuxuu raadsadaa meel dambas leh, dambas. Dambaska intuu tago ayuu cunaa. Dambasku waa maxay? Waa antibiyootig weeyaan. Yaraantii markaan kubadaha ciyaari jirnay, markay meesha boogta yar lugta ay boog noqoto oo hooyo u timaado, dambaska intee qaaday kugu dhadinaysa, markaa waa iska bogsanaysay. Dhurwaaga ayaa u sheegay inuu yahay antibiyootig dambasku. Bal ayaa u sheegay masheega ilaahay baa baray alladii acdaa kula shayin khalqahu uma hada. ilaahay baa shay walba ilaahay intuu abuuray ayuu shaygan siduu ku badbaaday uu ku nabadgelayay ilaahay baa u sheegay. Ulaam buu nabigu ka sheegay sal lay slam qisat alulaam fi tafsiir suurat alburuuj qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmuuminiina shuhuud وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. باقي لايك قور من سورة البروج أي ابن كثير حديثك أو مشاكي وحجر يقول نبي البقر ومضيه نقوه الرهية بقر قادتك وحوية لجرين دتك يسقى يعابدان نساحر أنا أوصى ويستوى قفل يقف يكون لما دانا ساحر وقدر جرين ساحر كيبا قبوبي ساحر كيبا بقر كي كويري علمك أن علم السحر qof aan baray soo dirguna ku wareejiye. Marka qulaam yar daki ahaayo caqli banaa uu boqorku doortay, dadna markaa uu odaygaa sixirka ka soo baro. Markaasuu ninkii waa khaaliya dihin, isagoo hadda wax ma ogo, wuxuu bilaabay markaa ninkaa saaxirkaa sixirka inuu ka soo barto. Dariiquu sii mareeyey markaa nin mu'mina oo ilaahay ku xidhan oo diinihii xaqa ahaa, markaa diintii xaqa ahayd haysta, ayaa arkay oo yarowe maalin walba meeshan waad martaa, waad sii martaa, waad soo martaa, xageed u socotaa buu ku yidhi. Wuxuu boqorka ay soo diro wuxuu u diray odaygaa duqee da'da weyna saaxirka cilmi sixirka yaqaanay ayaa laygu yidhi sixirka ka soo baro. Markaa ana cilmi baan ku baray buu. Markaa cilmi buu baray, cilman iimaan buu baray, ilaahay buu baray, allah macrifadiisa. Ka cibaadada mutaystay waa allah, ka kowka ka taliya waa ilaahay, ka dhibya dheefaya waa ilaahay, ka in la baryo xaqula waa ilaahay, ka in laga baqa xaqula waa ilaahay. Dana wuxuu ujeediyey ilaahay dhinaciisa. Yarkii yaraa markaa
ninkii raahibka ahaa ee muminka ahaa buu ku yidhi, adigu barnaamijka aniga iguma jirin, anigu idi waxay odhan doontaa xaggeed ku raagtaa oo saaxiibkuna uu qabsan doonaa maxaa ku jawaabaa buu ku yidhi. Oo idaa markii ku tiraahda halkeed ku daahday waxaad ku tiraahdaa xabasan iyo saaxiru saaxirkii baa ixabaasay. Saaxirku hadduu kula hadlu yahda halkeed ku daahdayna waxaad ku tiraahdaa hooyadii baa ixabaasoon u khidmaynayay. Maalin maalmaha kamid a yarka yaraa jidkii uu marayay uu kala kulmay dad fara badan oo wadada taagan oo xidhan. Dadkii buu ku yidhi maxaa meeshayni taagan oo la joogtaa? Waxay yidhaahdeen daabad dadka cunaysa ayaa jidka fadhiisatay bay yidhahdeen. Meel laga mara laleeyahay. Yarki yaraa wuxuu yidhi maanta ayaan kala saxayaa labada cilmi, cilmiga saaxirku uu ibaray iyo cilmiga ninkaa muuminku ibaray. Labadaa cilmi, cilmiga xaqa ilaahay xaggiisa loogu kalgacay la badan yahay, maantaan jarabayaa buu yidhi. Markaa dhagax yar intuu qaatay buu daabaddii meesha fadhiday oo dadka cunaysa bacda axaadiisna ay sheegayso inuu libaax inuu ahaa ayuu intuu la hortegay buu ku yidhi bismillah, magac ilaahay buu ku galay dhagaxii, daabaddii way ku dhimatay. Markaa dadkii dariiqii baa u furmoo dariiqii bay mareen. yarkii yaraa uu soo ordoo ninkii muuminka raahibka ahaa buu u sheegay uu ku yidhi diintaad adigu ibartay baxadda buu ka yidhi oo karamadaaba ilaahay i tusay. Markaa buu u digo wuxuu ku yidhi haddaba dhegayso, maanta yarow aniga waad iga fadli badan tahay laakiin waa lagu cadaabiya adiguna adkayso anigan hay soo sheegin buu ka yidhi. Marxaba, saaxirkii weynaa duqii baa dhintay halkii saaxirku ku yahaa fadhiistay oo halkii waxaa loo maraynaya cilmiga sixirka inuu ayuu ummadda ku daweynayay. Boqorka raggii la fadhiisanayay nin ka mid a ayaa araggii baa ka tago uu indhabeelay. Boqorkii buu u tago ku yidhi boqorow araggii baa iga tegay, da ii soo celi aragga, laana boqorka wuxuu iska dhaadhiciyey inuu yahay rabbi, inuu ilaah macbuud iska dhigay isagoo dadka cibaadadiisu u yeedhi jiray. Markaasuu yidhi araggii baa iga tegay, ii soo celi, waagaaga yarkii saaxirka u tag buu yidhi, sixirkii buu bartay oo isaga aragga ku soo celin doone. Markaasaa loo keenay indhaha maxaa ka qalisan qaraabadkiisii oo gacmaha wadaa u keenay, wuxuu aragga ii soo celi. Markaasuu aragga anu mana qaado mana soo celiyo shaqana kuma lihi, yaa qaada aragga allahba aragga qaada, yaa keena marka horena marka horena aragga ilaahay baa ku siiyey. Una siiyey waa nicmada ugu qiimo badan bay kamid tahay aragga. Haddii maanta laga yidhaahdo waxa adduunka dhaqaale yaalan keliga ku siinaynaaye labadeenoo ha kaa soo saarno ha kaa fiiqna, ma yeeli lahayd? Bar ma yeelaysaa? Dee ma yeelaysaa? Yaani nicmadda ilaahay ku siiyey wax u dhigmaya maba jiraba. U islaamay ninkii yarki yara ilaahay buu baryay, ilaahay igu asto buu, ilaahay igu asto, ilaahay ninkii araggii buu soo celiyey. Nin araggii loo soo celiyey ciduu ka baqayaa ma jirto, khalaas isagoo lugaynaya buu boqorkii u galo la fadhiistay. Halkuu fadhiisanayay buu fadhiistay, boqorkii baa ku yidhi ayaa aragga kuu soo celiyey. Markaasuu rabbigay baa ii soo celiyey rabbigay. Markaa wuhi awalaka rabbu lkhayri, ma rabbi anigaan ahayn baad leedahay adigu? Markaasuu yidhi haa, rabbii warabbuka allah, adiga ka kuumay iyo aniga ka iuumay waa mid keliya, waa kee? Allahu rabbulcaalamiin, isagaa ayaa ina rabeeya, isagaa ina quudiya, isagaa ina arsaaqa, waxaanaysana isagaa dhasiiyey, wax naga maqanaysa una noo haya. Allahu rabbulcaalamiin. Boqorkii ninkii waa la qabtay, ka noqo diintaada, kama noqonayay buu waa la dilay. Yarkii baa la soo qabtay, cilmigan ayaa ku baray ninkana ibaray buli, ninkii raahibka suufiga ahaa ee ilaahay tacalluq la lahaa. Raahibku waa suufiyiintii ummadihii naga horreeyey weeyaan, aqoontoodu way yaray laakiin tacalluqa ilaahay la lahaayeen baa weynaa baa layidhi. Ninkii baa la soo qabtay oo yidhi cilmigan maadaa ka yar baray? Haa, anigaa baray buuli. Ka noqo diinta islaamka, kama noqonayay buuli. Waxaa la yidhi dhulka intoo loo baday baa ilaa halkaa lagu aasay, ilaa halkaa loo aasay. Labadiisa gacmood laba geed baa lagu kala xidhay, nin xoog weyn oo itaal weyn oo minshaar watana xagga gadaal baa laga joojiyey, halkaa madaxa bartamihiisa minshaarta sidaa loo dul dhigo la yidhi ka noqo diinta islaamka, kama noqonayay buuli. Qof bini aadana oo sida geedka minshaarta loogu gooyo halkaa lagaga qabto, lagaga bilaabay, laga dalbayo la leeyahay islaamnimada ka noqo, oo isaguna la soo taagan oo kule, kama noqonaya diinta islaamka. Sidii baa laba lagu kala jeexay. Inagana dhallinyaradeenna qaarkood waxaa laga yaabaa inay kubad yaroo la ciyaarayo, kubad kubadda waa taqaanaa waa umada maxaadra kubad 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 maxaa ka buuxa hawaa ka buuxda hawo. Taasaa maanta mujtamacii dhallinyaradeenna inagoo intii fiicnayd ee khayrka iyo diinta jeclayd baa tiin oo dhegaysanaysaane, laakiin dhallinyar badan oo wadankeena nagula nool maanta kubadda markay helaan iyo salaada kubadday ka dooranayaan. Kubadda maxaa ka buuxa
هوا وبدو من سوق هذا والمثال وحول عليها محا حرت الأولى على هذا كان أقول لفنا كان أقول لفنا كان أقول لفنا وعيد عليك هوا يجب على هوا نقص ما يجب عيد نقص هوا عليك يجب على هوا لا يجب على درادين أيا كل بقف لدي يقول لفنا يا يوم حق الله يقول لفنا يا حق الله يقول لفنا يا هذه أنا واحد أقول هاي هدان هوا لا درع رعدين والأمر كله الرعي ولد هوا لا درع رعدين مر الدنيا كلادي مر شيطان كلادي مر دمر كلادي مر سياسة كلادي مر قبيلة كلادي وحيوة دتك هوا لا درع سدك بند الله لا لا ضيع الدنيا ولا لا ضيع كنا إذا دين تيسي إسلام كبر لا يكمل بوم كمان نقول يبني سلام لماذا هو النفط هو مثيا غالية بار مثيا غالية ده نفط غالية مثلا سلام لماذا غالية سلام ده غالية إيمان كان غالية دين كان غالية دين هذا قلبك هو هيسو واللي بالزمن كان ما أنت عجونه والزمن الفتن ويان لأن يرادون هلس بيجودران هلس لأن يرادون هؤجادان وحاتهين مستقبل كمودك إسلام كويتهين بدك مسلمين تمستقبل كوك وإنك هذا دو حياتنا رجد دم بايا جرتو رجع ايا قبلنا هذا لكن حقاقي ويدان ما انت الغلطان وطريقة مستقيم كي دين تينا اتكلع حتى من اللي قلع عيو وحادو قاتا اسلامو كدائر وقال فالا دلي ننكي كي رابا صوحري كي رابا قرقو حيري علمي ساحر كو هيا ايقا دلي نكن بورتا الله كرا باركي اقسر مرقات قيسان كان نقود هذا دين تا وحنا صورة قال إنه كان هذا الدين تبركة هذا كان هو اللي بورته كتورة بني بورته بركة فلان إحدى أي مريان أيوك يا عرف أنت يا دعمة سأل الله مغفرين بما شئت إلى وعد قال لي يسوع ديمك أنت اللي يسوع قلي هذا أيا هو نسكلا سلا هذا هو أنت عاد وإله مشكور ويجا كاف بورته بك البلاتي ولا الفتجت الجبل بورته بك روحانتي سلا جيت كدريش غورو aya booti ilaahay amarkiisa waa u ruuxay gaaladii loo soo dhiibay way wada dhintay buu nabi guri keligii baa badbaado ilaahay baa badbaadiyay yarkii isagoo looynaya ayuu qasriga boqorka soo galay boqorkii baa ku yiri aw ciidanka ku dhiibay kugu daray markaa uu ka faanihim allah allah baa iga kaafiyay guri waliga dhalinyarada sida inuu ilaahay u xidnaado loo baahan yahay oo dad baa ugu qabta baahida ilaahay u sheego وإلهي أمرك سبب لما كعب كو إلهي دين تيس كفانيهم الله وإلهي ما إيقا في لبني أبنى عينا كلا اللون دي بولي البدل لما را ودون سارا وبدوين تمركو أركبو عبصوما لغا يا بأينو دين تكن نقضو هدو دين تكن نقضو وإينا هل كان قطو ربادة قول إلا هل كان ماركو مرا يبدوين تي أي مرا يا أيو الله وعدو كلا لإيسو كعنق ليينا أدقى إيقا كافي كلا سيدا هدو أدوانتا إيقا كافي بولي سيدا هدو أدوانتا إيقا كافي doonti ba kaad badi ba kaad doonti biya galay dhamaan ciidanka way wada dhinteen buu nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam ki yaraba badbaaday kadigi qasriga boqorku soo galay isagoo lugaynaya marka boqorkii ba yaabo in waraa ciidanka kugu dareen kugu u dhiibay marka uu ka faaniinu allah ilaahay bay ka kaafiyay buu oo ma baqay isoo wuxuu ka dooday inuu dhinto diyaar u yahay baatilka inuu zuuliyo ayuu doonayaa laana shakhsiga la caabudayo waa baatil ودن كدت كون ودن يرك ودت كيسي وقول له جعلنا يا وقول دقنا يا يقول لي هاي أيك قالا حد أي دنسان صناركم هون المايان وين دت كي النار كم بعديو ما دام الشرك أي كجرا وفق بشرك أبدا جنة كل ما ينار وين ماشى وقلاي كي أنا بقر كي بقول سيدنا كمود الله بليش سادي دلي سانا بوشة يقولي سادي كمود دلي سوينا كاتي تصور رتلا أنا كمود دلي أنا أنا بوشة يا magalada ogeysiis waa inaad bixisaa eelaan oo tiraa la isku soo baxaa aniga rageedka ugu xig leebkeega qaansadeeda soo qaad markaad igu ganaysid keliya waxaad ii tiraa dadku oo ii maqashiisaa bismillaahi rabbil qulaab inta ma ii samayn karaysaa hawa kuu samayn sidaa keliya umaad aniga igu diliya si kabad igu dili karaysaa ma jirta bukay boqorka waxa ugu daran inuu yarka noolaado waayo yarkani mujtamac u rabaa inuu bedelo dacwad weyaan hidaayadu ka fikiraya ummaddu inay hanuunsu rabaa
ما أمسيا ما الدين يهضت ولا يعكي سويا ليا بدك المخلوق كل حرم يقول يا كلبه مخلوقه إلى خالق كل حرم ما قال لي كل حرم يهضت وحقل لي آمنين بدك سود الوقت قول لها قلبات كوبس لها أي الرواين نفتي سلمه لأن مرقى سوبقه سني ويا لقبه أجيب الله صوحي لي أمد يونا ما سكوت من دي قال سدي الليل في سيد الله سوق قاضي أي أمرك اللي جينا ين والله قيلوا وحل هو قيلوا اللي يري بسم الله رب الغلام هل كاسوك قال الليل كده أنا هل كابو كبح هل مرك اللي مرك أنا نفتي ما قد عمل سقوط انتي نفتي سقوط ساجي لكن فائدة ده هل نجيسو وحي أمد ماشي جوكتي أردن وحا إلهي وكد واجي إني وذي يرادان آمنا برب الغلام يركا يا رب حقي سؤونه ويري اي يا رومين ريد هذا هو الاسلام انما الاعمال نيه العمل بكم كما ونيودي وحونيودي نفتي سدن انه هو رمارك ترى دتغاس ان هدايه هلا ان اسلام ما دي لاي بو دهو ان نحرس دي لاي هوس غلا ان الشركه غالمده اي كسو بحان او ايمانك اسلام ما اي سو غلا بو تمنيني شيء يبغو قيمة بدل أبتي سو نفتي سعرة إلى حد أرتي بموه أي بمر كي ماذا بمقام صدق لا تلي ياشي بقولي وحي أتكد دكتوني دورنا وكاوي تعليمات سو أنت أمر كد دكتوني سو ما نعلم بتكون هو الإسلامي سداد يالي سان يلا سان يلا لا تلي نيجي بعيري وأنا هاي نايا ودنا نجيب حماية نور كان دلع عينينا ضب ما كوش دينا ضب كل عيا من برضو كان هنا أولنا هاي إسلام نبلا كنقو هذو كنقو ده نوان كتلة بيننا حاجة مجالد نسي الدين هنا هذو ديدو إسلام نبلا كنقو نوانا باش أطبق كلنا قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد باقي الآية كقورة من سورة البروج شعب الأخدود نلقى يا الله جاح أخدودك هو نلقى إلا الجاحي ويا لدى نلقى الماعي ويا هنا طبع لغش ده طبع العين لأن مرقاسا مد لوكيني واحدا بعد واحدا مرقاسا كيلا كينا لنا دين الإسلام كان نقوم كما نقوم يقول لي دين تاسا حق أقول لي من أيها ضبقى لغطورة كان كلا كان كنا وكمان نحن يوم دب قال أبو طورا سلام وحال أبوك يعني إلمه يجي الناس كونوا جيو إلمه هيرواز سبي وحماشة كده عيا وركا مقبى يسوي بل ناس كهو يدي بعفك وكون جروس كنوا جيا يدي بالنسوق طور الدين الإسلام كنا نبو كمان نحن يوم يجري دب كي بالطول قالوا لي كل حد ما مرجع دب قصدا هو يكتي وهو العيا أي إلمه يجي يكتي لأن مرجع سإلمه هون حريستي بالي نفتيه دومين حريصاً أيون حريصتي الله يربيون حريصتي لأن علمه يرى أي مركب انتهو يدي سيدة الناس كيدي صدام ويقو كيري يا أمه فاصبري إنك على الحق هو معاني حق بات كتاك انت يكو الصبر وضعه كل عبو كيري يدوان كل عالم على علمه وصدح له نبي ويريد يرام بيكو هالين علمه يرباك مدى لكن تسيد دائما كل هويو حبت كتاغنت يدبق كنع وإلما هدرك آنان بلن أو ناس نوجين أو ناس كلا نوجين يو مركو اللغتي أيكوها الليان وفص فصيحا وقراها اللي إسلام تي إيمان كي يقين تي وزيادة أيضو نوريس كاهم يدبق سكوتر تي بلن يار كاير أمت دنبو بدلي وعالي لقعان تي سوا حقو إسلام تو إلا عين نار كقبت بادي تضبات القنبة قعدت سكسو إسلام تقول لها إسلام لماذا هو قال الإسلام رب قال لها يربعنا هاي محان دين توقف لنا هاي بالشاكة محان قبل دين تاني إسلام بقى صاحب قام هدو يعني حافظ على ما بدي شيء بل يرد أن ما لا بدي لي نسينك رحمة الله مرء على دين خليله فلينظر أحدكم إلى من يخالد بقى نبي قولي وفق أولا صاحب الدين توقف دين ونغون إسان وقف الله وقف الله صاحب إسكيك ونبي عليه الصلاة والسلام أسبابتا بل يرى هذا دون إسان إلى الدين إلهي كو استقامك ويالتا ومساجد إيا خير كاد قصونا هذا دون إسان صاحب كاد إسكي إلهي صاحب كاد يعني نوانا أكسن حق خير كو جيدي
laakiin saaxiibkaagu hadduu yahay mid liitana isaga ayaa kula hadhaaya. laa takunuu ilmaca buu nebigu yidhi, waxaad ha noqonina buu nebigu yidhi ka dadka yidhaahda anigu adigaan macaaga ahay. ka dadka yidhaahda he adaa kula jiraa bilaa hadaf, ha noqon bilaa hadaf. ka mid walba iska raacana ha noqon buu nebigu kaa yidhi. waa ka odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaan la wanaagsanaanay, dadku hadday xumaadaan iyaga ubaa ka badnaa lasabagii baa xumaaday. ha noqonina buu nebigu yuhi kuwa hadalkaa ku hadlaa. laa takunuu imaca an taquula buu nebigu yuhi in axsana annaasu axsannaa wa in asauu dalamnaa walaakin watinuu anfusakum in axsanuu hadday watinuu anfusakum baa nebigu yuhi naftiina ariiqa xaqa mustaqiimka ku toosiya buu nebigu yidhi. oo dadku hadday wanaagsanaadaanna la wanaagsanaada hadday xumaadaanna buu nebigu yidhi ku wanaagsanaad oo ka soo hara. dadka iska raac maa, dadka maxaad u raacay? dadku maanta caqligoogiina kuma socdaan, sharcigii ilaahay u soo dejiyeyna dadka maanta intooda badan kuma socdaan. caqli dad kale ay noola yimaadeen baan ku socnaa maanta, iyo dhaqano dad kale meelo kale ay nooga soo naqliyeen ayaa mujtamaca muslimiinta maanta intooda dhex keenay laynagu wada bedelay maanta. muslimku lama bedilo qofka muslimka, muslimku isagaa wax bedelaa. waxaan ku faanaynaa waa diinteena islaamka, waxaan ku faanaynaa waa sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku faanaynaa waa qur-aankeenna, waxaan ku faanaynaa waa qudayshada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. nebi maxamed maxaa la yidhi ku faan, waqul innii ana annadiiru almubiin kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin alladiina jacaluu alqur'aana cidiin fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kanuu yacmaluun waqul innii ana annadiiru almubiin. nebiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa rabbigii uu ku yidhi, waxaa dadka aad u sheegtaa ood ugu faantaa oo aad tidhaahdaa anigu waxaan ahay nadiir, digi cad baan ahoo dadka naartaan uga digayaa, dadka cadaabka ayaan uga digayaa. subxaana aladii asraa bicabdihi, waxaa nebi maxamed ilaahay uu ku ammaanay inuu ahaa addoonkii rabbigii inuu ahaabaa lagu ammaanay, inuu rabbigiisa addoon u ahaabaa nebiga lagu ammaanay. nebiyullaahi nuux calayhi salaam markuu ilaahay ammaanayana ilaahay wakiil ahaa, innahu kaana cabdan shakuura, wuxuu ahaa addoon rabbigiisa u mahadnaqo oo shaakir ayuu ahaa. addoonnimada waa lagu faanaa, islaamnimada waa lagu faanaa, sunnadii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waa lagu faanaa. mucaawiya radi allaahu canhu ayaa niman wufuud ba u timid, ee wufuud madaxa, markaasay la fadhiisteen ee la cuntaynayeen. abu dardaa radi allaahu canhu baa ka mid ahaa madaxdii loo bandhigay inuu ka soo qayb galo martiqaadka. luqmadu abu dardaa uu afka ku sii watay baa la yidhi, ayaa dhulka kaga dhacday, nin ag fadhiyey baa ku yidhi madax kale oo caddaana inala fadhidee cuntada dhulkaad ka qaadanaysa ku dhaaf. markaasuu yidhi may ma dhaafaya buu yidhi, waayo ma nebigaygii muxamed calayhi salaatu wasalaam ka khalqiga ugu jeclaa ee xabiibkaygii sunnadiisii iyo dhaqanku ila yimiday doqomiintan meesha aad iskugu keentay miyaan u dhaafaa buu ka yidhi. wallaahi aan u dhaafay buu ka yidhi. wallaahi summa wallaah asxaabu rasuulillaahi waxaa loo gaadhi laayahay lana gaadhi maayo hadday xaq caqiide hadday tahay, hadday cilmi tahay, hadday dhaqan tahay, hadday cadaalad tahay, hadday dadnimo tahay, waxaanan loo gaadhaynin wax kale mahayna diin bay ku faaneen. iyo innaguna diintaan ka faanaynaa awlaadkii, kan waa awlaadkii baa lagu odhan, kan maad arkaysaa waa kii tabliiq ahaa ee masaajidda ku xidhnaa. war wadaad yaa muslim, wadaadka qadarkiisa miyaad taqaanaa? macalimka qur-aanka dhigaaya, daaciga dadka ilaahay xaggiisa ugu yeedhaaya, mufasirka ummadda kitaabka u dhigaaya, ninka dadka diinta ilaahay gaadhsiinaya, diinta baraaya siday dadku ku hagaagi lahaayeen, ninka keliya ee ka shaqaynaya waa dadkaas aan ii sheegay weeyaan. dadka maxaa hagaajiya? diin baa dadka hagaajisa, diin baa dadka dadnimadooda soo saarta. macalinka qur-aanka dhigaaya dadkiibuu hagaajinayaa, daacigu dadkiibuu hagaajinayaa, mufasirku dadkiibuu hagaajinayaa, qaarigu dadkiibuu hagaajinayaa, ka mudarisku dadkiibuu hagaajinayaa. macalimiinta diinta ilaahay dhigaysa qaabkay doonaanba diinta ha u gudbiyaane waa dadka dadnimada ka shaqaynaya weeyaan. dadku sidee dadku noqon lahaayeen bay ka shaqaynayaa? haddii la waayo dad dadka khayrka ugu yeedha, dad dadka khayrka bara haddii la waayo, dadku dadnimada hoos bay uga dhacdhacayaan, deedna xayawaan bay noqonaya dadku ogaada marka dambe. lidaalika diinteenna sidaan ugu sugnaan lahayn waa inaan masaajidda ku xidhnaa.
كل نفتينا كل حدنا وين دعوات نفتينا كل حدنا وين دينتنا برنا وين دينتنا كشغينا وين دينتنا أمد قرسينا وين نقطة قف ونكسن أودتك ونقو وكشغينا إن شاء الله هذا يا أودي يا رسول الله ما لا فهمي بس أجيد حافظة إني لو لو ندعوه بقص وعطنا كل حلمة هذا تعليم المادي قبرنا ينا وراك حافظ أو علم قد يقول وهي ضن نمضى وحق ضن نمضى هذا صوت صار يا وقران كبرا شديس إيمان قد بران إسلام نمضى قد بران شريعة دمر قد براته قف ونحسن الضمير له أو ضن نمضى له أو أمد الشركي سأي كد نمضى الشيء أو بل أمد وحتر يدي تقال لك إسلام إن شاء الله هذا إن شاء الله فصح مركز إن شاء الله جماعة الدعوة إلى عدلت أسرع له تقعوا أبيك جماعة مركز كتقعوا إلى عدلت أبعه ونفدي نصوى إصلاحية وأمد السيدي لو إصلاحين لها بعد نسكت تقول لك شغينا يا آية إن كنا الدلالة ودين تنبل يربى نبيك أوقر قارتي بل يربى نبيك الله سبحانه عليه الصلاة والسلام سقال للي يرى غزوة أحد دفاع نبي محمد بكل إنتين لكن قالوا أي قصوا قادة نبيك هجومك أي نبيك يريد آية إقد دفاع عدوك oo jannada ila noqonay rafiiq dhindan yar oo ansaari ah kacay siduu u dagaalamayay buu dhintay hadana way ku soo qabameen nabiga ayaa cadawga iga difaaci oo jannada rafiiq ila noqonaya hadana dhindan yar oo ansaari ah kacay difaaci nabigu ku dhintay sagaal koogi markay wada dhintay buu nabigu ku yiri kuwaas jannada aan rafiiq ila wada yihiin rasuulku dhintan dadan yar dhintan nabi maxamed garab u soo noqoto u soo gargaarto barka insha allah ila kuna hadalno dadalkaan siyeedino ومساجد الصلاة عبادة يا خيرك كوي كحد بعدي قدر على الله إنك تقدر سعودي أرمني إن شاء الله دم بيجينا الله هداف دم بيجوا الدين تنا الله هداف أمن إيمانك الله إنه زيادة وقانت أبرا نسانا تنفتي إن يبلك إن الدين تنا بحقوط أنت الله كيان أخلاق الإسلام من الله إنه قدر عبادة الصلاة الدعوة الدين تقول شديد الله كان كيانا الله إنه فضي ديو تدول عليه إنه حمو سنة ودعا يدل بيانه iya kana caafimaad sariic ah allah asiyo mid walba uu ka qurbeysayna qurbada allah ka faydo mid walba muraadkiisa oo macsalaana gacanta midiga allah ka siiyo wa sallallahu ala sayyidina